magaalada baydhabo xarunta gobolka Bay way bal ku dareemayaa dhawaayo ku wafdigu soo gaamiyo ra'iisul wasaaraha hukoomada federaalka Soomaaliya way ba markad dhaxmarta magaalada Adhindho goobadaana boorarka sabir ra'iisul wasaaraha hukoomada federaalka Soomaaliya way ban isla mar ahaantaasi guda baydhabo si weyn ku dareemay in diyaar garow wax dhawaayo ku wafdiga ra'iisul wasaaraha maamulka degmada baydhabo oo soo gaamiyo gudoomiye ku xigeenka degmada baydhabo waana ku simaha gudoomiyaha degmada iyo wayba oo soo kormeere goobaha shir gadis ee magaalada baydhabo way balu sahan dhindheeyay goobaha isla marhaantaas ra'iisul wasaaraha oo soo booqdo doona iyo boorarka la ka dhaji gudaha magaalada baydhabo intaas kulad gudoomiyaha iyo ururka haweenka iyo urur dhalinyarada degmada baydhabo way ba shir jiraadka goobadana gudaha magaalada baydhabo hawl sokor ali ee gudoomiyaha ururka haweenka degmada baydhabo iyo muray ibraahim madeer ee gudoomiyaha ururka haweenka gobolka bay iyo waliba ay ku warbeenaha dhawaayo ku wafdiga ra'iisul wasaaraha hukoomada federaalka soomaaliya oo ku wajahan maalinta barita ee magaalada baydhabo iyo ana sheegay in si weyanka diyaar garoween hadhawaayo ku wafdiga ra'iisul wasaaraha waliba haniga eedina maalinta sabtida ee bariye ee ra'iisul wasaarihii ee dowladda federaalka soomaaliya waliba booqashahanka jeeda degmada baydhabo guud ahaan koonfur galbeed booqashanka jeeda qaasatan degmada baydhabo shacab koonfur galbeed kan ka nool degmada baydhabo waliba diyaar yihiin inay ra'iisul wasaaraha dhawaayaan wali ka jirnay qaban qaabadii iyo qaabkii isla han dhawaay fadhi dhammaan shacabkan wali lahaa ani la dhawaay ra'iisul wasaaraha guud ahaan soo dhaweyntii ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka waylana reer koonfur galbeed way baabadaan in si sharaf leh walaan dhawayno noo kasto meel raay u seedatiin haddii maamul atiin haddii shacab atiin may baa diyaar ana in uno soo wanaagsan oo may qurux badan walaan dhawayno waylana ra'iisul wasaaraha mar lamaad yay la taan malay inuu subay dhawo kooyahay ma ay markii saddexaad yow inuu subay dhawo kooy waylana in uno meel raay may tusno fadaayna dad in bedde fadaw dad dowlad jeel dad meel raay dalkii dadka daacadan ah dad meel raayso dowladda Soomaaliya meel kasta maamul goboladnaga to mas federaalnaga to in la shaqeyn jeel ana may ku qayb qaataan fadan haddii reer baydhabo atiin iyada oo meel raayso kolleyna degmooyin iyo gobol atiyoobo meel raay koonfur galbeed meel badan salaanka ka jeeda si la sheego hay way fadan in si qurux badan han dhawayno si cadaalad han dhawayno may fadan in meel raayso magalka meel raayso magalka iyo balaanba waylana saane shacabkan dowlad aan baahanyi shacabkan meel raay u soo gacmo onay saaysado sameel raay u soo reer koonfur galbeed ee maamul sho iyo niskiriin shacab sho iyo fadaana meel raay u soo eena dhiniga amnigana dadkii qaabilsan meelana ayoon amnigana safeel hal aan sugooy aadan ali aadan arab ee gudoomiye ku xigeenka degmada baydhabo waanay ku simaha gudoomiyaha degmada iyaba uu isku warbiyey hadhawaayo ku wafdiga ra'iisul wasaaraha hukoomada federaalka soomaaliya iyo maamulka soo dhaweynta wiin uusan diyaari way banaus sheegay in intiis ra'iisul wasaaraha uu soo booqashada sukrow deegaanada koonfur galbeed soomaaliya gaar ahaan magaalada baydhabo walgana asiyan shaqeyn doona goob waxbarashana iyo furnaado doona way bana gudoomiyaha uu soo bulshada reer baydhabo isu qosday intii qeybiyihii u aadan hadhawaayo ku wafdiga ra'iisul wasaaraha hukoomada federaalka soomaaliya magaalada baydhabo guud ahaanba diyaar garowga inka dambeey oo soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha federaalka iyo diyaar garoween waliba ahaa shacabweynaha reer koonfur galbeed gaar ahaan reer baydhabo soo dhaweyntii ra'iisul wasaaraha hata koor laha ka dhawaay lamadii jeer oo hata koor haytii tokuduun in laha ka dhawaayo diyaar lingay shacabkii yoogo lahan kaga sabaana yoogo lan welba koyling ahaana usu kooyow iyo way fadaanaha in ra'iisul wasaaraha si sharaf leh karaamo leh waliba ahaa lahan dhawaaye iyo fadaana shacabweynaha wali ku gohonaa inay ra'iisul wasaarajo iyo way ahaa safeyl iyo karaameen waan han dhawaayan maamulka degmada baydhabo wali iyadan ka faraxsan yahay inay oo ururada bulshada qaybo kala duwan iyo dowladnimada iyo marwalbiyo diyaarin iyo jeelin nabadda iyo dowladnimada iyo jeelin waana saas darti iyo ra'iisul wasaaraha ka dhawaayan iyo fadaan iyadan ka mahadnagay shacabweynaha reer baydhabo maalinta sabtigata oo ra'iisul wasaaraha laha dhawaayo oo suwiin laha dhawaayo doona in magaalada baydhabo guud ahaanba gaadiidkan iyo anka socda doona goobaha ganacsiga iyo furnaada doona maalintaas iyo haada doonta maalinta sabtiga maalin farxadeed waa maalin qarameed
ومالان سودوين إن لوكودك مركا دمان هي إذا أمنيك أو كشاك أو تليها سالك دجمد يو تليها كيف تدمان تيو هي إذا أمنيك أنا إن شاء الله غادانا ولي فضانا هي إنيو أو أمير تسيو فليان وأنا شعب كنيو هوغانس إن شاء الله سي أن دما تصدلين كتلا غالي ما دام السودوين أذق يجرت السودوين مدي هور السودوين كبدلين يجرت ولي فضانا إني قادد نسن صعد الدونغنا وأنا أنصاد دون غوب غناسين ينفرنا دون إلا لها كوك نغدا إلا كوك دمات سودوين تسيا كوك دمات مركز سيا هيدا أمنيغن إنشاغان شابوينها إن شاء الله ولي رجياني إني مالان تسيا كوك دكان مالان سودوين مغالا دا بايدا بي حرانتو غوبال كابا يسيوين كديار غروتي حدا وايوكو افدقر هزر وزارا حكومة دا فدراكا سوماليا يون حدا وايوكو افدقر هزر وزارا يديار غروان كجران مامور كونفر غالبات سوماليا iyo bulshada oo helan sidaan dhawaa ilaahayn wufdiga oo soo gaamay ra'iisul wasaaraha dalka Faisal Dawo Saraadiya Television Konfur Galbeed magaalada Baydhabo.